وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون، ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا، يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس، إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. شنيدو وحاي كمي تهي لولا يشم معجسادة اي ربي وكومي كون كينا كان شنيدو وحاي ليه دهي حب نولو ليه ايو نيدان معمول او اوهانان ايك قابكا اي دولدو ودسنيهين شنيدو وحا كلاو اي ليه دهي فايدوين آدو ترابدان او ان لكو بكرين هدبا محاد كتاقانا ميرتادة معجسادة اي نولا شا شنيدا وارنتا ينكو ايك دولو برنامج كينا كان شنيدو waxay u qaybsantaa qaybo kala duwan oo mid kastaaba ay fulisoo xil gaar ah iyo waajib aan cid kale la wadaagin. Hadaba imisa kooxood ayay u kala baxdaa shinidu mid kastaase shaqo noocii ah ayay ka qabataa bulsho weynta shiniyeed ama qoyska shinida ah ee ay xayndaabka kula nooshahay. Shinidu waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo kala duwan, saddexda qaybood oo kala ah shini shaqaale ah taas oo dhigma dhaleysa oo ilaa 6000 oo mid gaaraya ilaa 100000 oo mid gaaraya iyo hal boqorada iyo shini lab ah oo ilaa 100000 mid dhowr 100000 mid meelahaas ee ah ayay shinidu isku jirtaa. Shinidaas waxay qabataa shaqooyin kala duwan oo labku wuxuu qabtaa shaqo gaar ah, boqoraduna waxay qabataa shaqo gaar ah, shinidan shaqaalaha ahina waxay qabataa shaqo gaar ah. Hadii jeer muhiimadda koowaad waxa la boqorada. Boqoradu waxay meesha qasri u joogtaa waa dhadig qasrigana waxay u joogtaa inay ugxan dhasho. Si aanay bahashu u dabar goyn oo ay tirada ay shinidu kor ugu kacdo. Halkaas waxaa ku hadhaya markaa boqoradii waxa soo hadhay shinida dhadiga ah ee madhaliska. Shinida dhadiga ee madhaliski waa shinida qabata dhammaan shaqooyinka ee saxarada ka socda oo dhan, hadday tahay malab soo saarkii, hadday tahay difaacii saxarada, hadday tahay nadiifintii hoyga, hadday tahay maxaa dhahay dhabaq soo gurkii, hadday tahay biyo soo qaadistii, waxa la waxa shaqo ka socota hoyga gudihiisa waxa qabata shinidan la yidhaahdo dhadig madhaliska ee aynu had iyo jeer inagu aragno iyadoo ubaxa ku taagan ama iyadoo shaah meel ka cabaysa aynu aragno. Shinidu waxay samaysaa malab, inta badanna dhabaqa ayaa ay ka samaysaa. Waxay markaasi u baahan tahay masaafad gaar ah oo ay u foofto si ay dhabaqaasi u soo hesho. Hadaba masaafad intee le'eg ayay shinidaasu dhabaqa ay ka keensataa? Waxay ka soo qaadataa masaafo dhan 3 km ilaa 5 km oo markaa dhabaqu geesta kulba uu ka xigo ah jihada uu ka xigo oo wixii ay u baahan tahay ubaxyadii iyo dhabaqii wixii ay malabka ka sameyn lahayd iyo wixii hawlaheedii ay kasoo qabsanayso markaa mustaafa ilaa 3 km ilaa 5 km meelaha ah ayay kasoo gurataa oo ay kasoo qaadaa ubaxii iyo dhabaqii waxyaabihii markaa fuufkeedii ay soo qaadataa. Intaa mustaafada intaa leeg ayay kasoo qaadataa. Marka laga hadlayo shinni, had iyo jeer erayga ugu badan ee dhegaheena ku soo dhaca waa boqorad. Haddaba maxay tahay boqoradu? Maxaa ka dhiga boqorad? Goorma ayaa se loo baahdaa in ay timaado boqorad cusubi? Boqoradu waa hooyada dhammaan shinida hoyga ku tirta dhashay. Waxaa kale oo la yaab leh in dhammaan shinida kale ee dhadiga ah ay tahay mid madhalaysa marka laga reebo boqoradda. Boqorad cusubi in ay shinidu samaysato saddex xaaladood ayuunbaa sababa. Ta koowaad waa in boqoraddii hore ay dhimato, iyo ta labaad oo ah in boqoraddii jirtay ay gaboowdo amaba ay gudan weydo waajibkeedii iyo xilkeedii maamul ama ay sigsaag badan samayso.